madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geela ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay weerar lagu dilay 7 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi ee ka howlgala galbeedka waqooyiga dalka Jabuuti, gaar ahaan degmooyinka aadka uga durugsan ee gobolka Tajuura. Madaxweyne Geele ayaa aad u cambaareeyay weerarkaasi oo ay mas'uuliyadiisu sheegatay kooxda isku magacowda garabka hubeysan ee jabhada Farood. Weerarkan oo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 4 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa dhacay habeenimadii Khamiista toddobaadkii hore, sida laga soo xigtay war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, iyada oo sidoo kalena xaqiijisay in la la'yahay 6 ka mid ah askarta ciidamada qalabka sida ee Jabuuti oo deegaankaasi ku sugnaa xilligii uu dhacayay weerarka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa sheegtay in ciidamadu ay wadeen howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu baadigoobayo kooxdii weerarkaasi ka dambeysay, sidoo kalena la doonayo in lagu soo furto 6 askari ee maqan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti ayaa ku goodiyay in gacanta lagu soo dhigi doono kooxdaasi isla markaana la hor keeni doono garsoorka iyo cadaaladda. Bushra Cali Nadiir, CBA.